aad baad u mahadsan tahay yaxye daawadayaal halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland saaka waa yowmu farax waa maalin ciideed dabcan anigu warbixinteeda waxay quseysaa dadka iyo siyaabaha kala duwan ee markaasi ay u soo bandhigayaan ama markaasi ay u ciidayaan guud ahaan iyaga oo markaasi isku marxabeynaya isla markaana hambalyo kala duwan isku diray halkan aan ku suganahay waa mid ka mid a halbowlayaasha magaalada kismaayo waa waddada loo yaqaano aargada jaam badan ayaa ka jira cariiri badan ayaa ka jira dadka ayaa raxan raxan u socda caruurta haweenka ragga odayaasha dhammaan kama marna waxaana markaasi muuqata in dabcan dareen farxadeed jawi wanaagsan ay dhammaantood ku qaadanayaan maalinta ciidda ee maanta ah kismaayo maanta marka laga soo tago in ay ciid tahay waxa u dheer in jawi qabow oo farxadeed ay ku jirto ilaa xalay magaalada waxaa ka da-aya roob waddooyinka qaar biyo ayaa markaasi dhooban balse halkan hadda aynu ku sugannahay waxa ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan isla markaana halbowlaha u ah magaalada si aan u ogaano dadka ku dhaqan magaalada kismaayo gaar ahaanna dadka waddooyinka maraya ayaan waxaan weydiinay dareenkooda ku aadan maanta oo ah maalin ciideed soddon beri oo khayr iyo ajir badan ayaa soo qaateen maantana waa kuwo iskugu marxabeynaya maalinta ciidda farxadda iyo sidoo kale jawiga wanaagsan waa kuwa qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada kismaayo oo mikrofoonkaana dhex maray magacaaga saddexaad waa cabdullaahi maxamed muuse ku magac dheer xiirane dareenkii saaka labiso koobi karo waa ku dhowahay jubbaland tv maanta waa maanta igu horreysay oo ku iido kismaayo waxaan ku yidhi iid maasha allah roob barwaaqo bashbash dadku saaka way faraxsan yihiin waddooyinka iyo qabow baa lagu iiday alxamdulillahi rabbi alcaalamiin waxaan kaga faaiidsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyska iyo faamiligayga meel kastoo ay joogaan wixii magaca iyo muqay garanaya waxaan leeyahay iid mubaarak qof gaaro si gaar xusay waxaan u diraaya nin la yidhaahda cabdiqani gibil xiirane leyahay xiirane oo ku sugan magaalada muqdisho iid mubaarak baan leeyahay saaxiib anigoo ah magacayga axmed ciidiid aadan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidulfadriga ummadda soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan iyo ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak marka la fiiriyo subax aad u fara badan jawi hore ka bedelan qabow badan wallaahi saaka xataa salaada waan ka habsaami gaarnay roob baa ilaahay nugu nimcaystay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ciidii hore ciid saaka waxay nagu kala duwnaayeen saaka ilaahay wuxuu nagu manaystay roob aroortii hore suu waagi markuu baryay roob noo helay ilaa iyo salaada inta laga tukanaya roob daawanaya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahay waa uga mahad celinayna taasna dadka ku daawanaya saaxiibada ama asxaabta familkayaad halkan hambalyihii islaa uga diranay kulli dhammaan dhallinyarta asxaabteeda meel walba daafaha dunida ka joogan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antu bilkhayr waa ku dhowaa jubbaland tv magacaygu saddexaan waa maxaa cumar maxamed oo ku magac dheer birmad birmad dabcan saaka bal ka wada dareenkaada waa yoomu farxa yoomu ciid maasha allah dareenkaygu aad iyo aad buu u qurux badan yahay dee dabcan waa iid wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan waxaan ku yidhnay roob iyo barwaaqo iyo caafimaad maasha allah yaad jeclaalayd marka intaas laga soo tago maanta inaad halkan hambali uga dirto maasha allah horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta adduunyada ku nool gaar ahaan fursaddayda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo aabbay oo ku nool xamar cumar birmad waxaa leeyahay aabba oo ku salaamayaa maasha allah nolol wacan marka aabbaha laga soo tago ma jiraa qof gaara oo si kale aad u xusto saaxiibkay oo jooga xamar asna la dhaho khayre cabdirsaaq waa salaamayaa saaxiib waxaa ku leeyahay iid mubaarak cadan subane macalin adeeshaan ku magac dheeraha alxamdulilah saaka inoo jawi macaanaa ku ciidnay rabbina wuxuu nagu manaystay roob alxamdulilah ciidaa kale waa nagu duuneed maadaama roob nimcada ilaahay uu na siiyey saaka xataa salaadii maray qilqil naga geli kartay xaafadaan ku dugan gaarnay haddana alxamdulilah ilaah maanta iskaana sara helnay waa salaadaan kusoo tugana alxamdulilah dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ajuwaan waxaan leeyahay kula caam waantum bikhayr gaar ahaan waxaan taaniid macnaha ciid mubaarak aan la qaybsanaya saxaabiyaasheeda sida axmed cajidaan maxamed aadan awikir ustaad cabbaas injiniya usame doctor kaaye dhallinyarta dhammaan sharmboy uu ka mid yahay d
جرسي دو كم يجاي شيعه كم يجاي ديحه كم يجاي انت اصلا قبسي لها فرحان مارك اللي قريبا لو دين وين هذا وين اد بان وزور واهي جبلان تيفي مقعي وكمال فارح محمد كنا كما قاعدير اس بي waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ummada islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhair waxaan leeyahay Jubaland TV dhammaan wariyasha aad baan ugu hambalyeynayaa guusha ciid wanaagsan kullu aam wa antum bikhair waxaan halkan aad ugu salaamayaa marka koowaad dhammaan ummada islaamka ah marka labaad family-geyga ee Faarax Maxamed Haashi meel kasta ay dunida dacdada ka joogaan iyo dhammaan asxaabta dhalinyaradeeda ah khaasatan dhalinyarada special golol aad baan u salaamayaa imigana daawadayaal aan idinkugu duwo cabdullaahi samuwada iyo magaalada muqdisho iyo warbixinadeena kale ee warbaahinta